الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان مركز روح عن سلامة الصحافة يا دمان برشيد رير قرمود كارهان برشيد رير قرعال وحان هل كان كعضينا يعني سجرين وح عيدا مدو لديد ولو ريقة سلقان واما هوايرة وح عيدا مدو لديد وهو سواق اللي سلقا وحا جرو مغالا اما تط اي دوبين وبراه برشيد رير قرمود لشيقا taas habayrati wax ka jira malaha in saldhigaan ee ciidamada dawladda ama la wareegeen ama ay be magaalada soo galeen ee dadka saldhiga joogay oo dadka Soomaaliyeed oo saldhiga magaalada u dhashay ee waana imaan karaan waana joogi karaan ee umaduna waxay ka mid tahay umada loo shaqeynayo saldhiga iyo booliskana waxa ka dhaxeeyso wada shaqeyn marka waxaan halkan ugu baaqayaa ee dadka ee yaacna ma taqaanay faafinaayo waxyaabo noocaas deegaanka ka faafinaayo waa la ogyahay waana la xisaabta mudana hadii alaayd insha Allah kama aanan bixin saldhiga waan joognay ciidanku sidii heegan u ahaayeen shaqo in kasoo shaqay ay jirto hadana ciidanku sidii heegan u ahaayeen wax ka baxay saldhiga habayrta mid waxaan ku mashquulsanahay shaqo saldhigana waan joognay meelna waana bixin waxaan u jeedinayaa dadka noocaas oo jooga deegaanka ama meel kale ha joogaan oo ognahay dadka waxa ka shaqeynayo oo barbaagandada umada u sheegayo waana la xisaabta mudana hadii alaayd insha Allah wax habayrta ciidanka dawladeed la yiraahdo oo magaalada ku jira ama soo galay ama u soo dhawaaday ma jiro ciidamada ammaanka ku hayay Alsuna wal jamaaca degmada iyo hafeeyada dhan amnigeedana waa sugan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan farriin u diro dadka masuuliyiinta sheeganaaya ee hawdka ku jira hawdka inta muqaalada ka soo duubay ama fariimaha ka soo qoray ee dhahay ee masuuliyiinta sheeganaaya dhahay magaalada qabsanay iyo ciidamada dawladda magaalada la wareegay. Waxaan leeyahay nimankan hawdka ku jira magaalada ciidanka ma xigto oo meeshaad u dhalateen oo meeshaad ku dhasheen oo meeshaad u yaacna joogi doontaan. Waxaan ugu baaqayaa in barnaamijyada noocaas ah ay igu joojiyaan hadii ay